مدلل بيكون تامي عن وقص على ولا ليه أنا هذا اللي كي كسر جنانة ديا نين صوماليات وبرجي حدودا للثمين أي أيو آد وقبي أنا ولي ما بيله أن كل شيء أي آد وقبي وحبي يعني ليك لو قوقب قولش عندكم أي قبي كيس كم ده وحبي يعني ليك لو قوقب قولش عندكم هل كان آد هل الله يقوى حبيت ترى قبر لحدوي قبي جيب أنا ودهيني لكن وانين معروف وان سو قاري وتفيرتي سنين لا تشوفتو dad ka indheer garad ka ahay way ka hadlay nin baa u jawaabo wuxuu yiri war shaqaalaha kugu jirine meesha waa shaqaabo dad baa ka shaqeynaya dhaqaale laga helaya intaas oo qof baa ka shaqeynaya labada qof way kala horeeyaa minna wuxuu eegaya waxay noqon doonto minna wuxuu eegaya maanta maxaan afka gashadaa dadka qaar baan arkay oranaya meesha shaqa laga helaya oo shaqaabo bay noqonaysa iyagii baa 120 milyan ah meel ay kala qabsadaan bay laayay day meel helen iska da shaqale urteedana urunay mayga wax ku golanay gudaha inaad soo gasho mandiga amniga noqonaysa ciidan soo admari karay xaq qaanuunka laftiisa qaanuunkooda ka shaqeynaya qaanuunkooda ka shaqeynaya say tifaadiyada ku qoran ee caalam ka macruuf ka la yaqaan wasa safaarado kulmay noqonaysa dhan walba in laga diraaseeyo oo la iska daaya caadifadu aad bay ugu fiican tahay hadii lixdan ka tirsan waan caadifadoonay oo caadifad baan xamar ku qabannay caadifada caadifadii ka darnay been sameeyaynaa in waayo tani meel laga soo noqonayo ma waa weey waa la gali mooy waxa weeyaan walaalayaal aynu dib isugu laabano caadifayna ma anfacays mustaqbalka ubad keenna ina anfacay ilaahayna aynu u toobad keenno maamulkana waxaan leenahay qadiyadaas waa qadiyad aad u khatar badan ee kalaabta ilaahay kaga baqda ilaahay waydi weydiin doona kalaabta maanta maraysaa safgarad oo aanay wali qaraar ahayn maanta dhawdiin maanta dhawdiin maanta meel ka kalaabta joogtaan nin baa bari lagu yiri inta shoo diin lagu yeeshay eeladi sirawal xariihi hag boodan inaad walatayo deyntii ha ka dhaafaan uu sirawalo taasadu tuuro meelaha soo dhaqdhaqaaqo muddo markay ka soo wareegtaa la yiri war way sabreene taas ka soo laabo meel aan ka soo noqdo ma joogo meel aan ka soo noqdo ma joogo waalidii ku wadi yeyna ku noqonin meel aan ka soo noqdo ma joogo aynu maanta ka laaban ilaahayna uga baqanno waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalayaal ilaahi subxaanahu wa ta'aala diinteena haynoo ilaaliyo dalkeenana allah haynoo dhowro duunyadeena allah haynoo ilaaliyo